walaalka dadkii hore arag odayaashi waxaad arkaysaa salaatuleyl isagoo toddobaatan jira ama sideetan jira ama sagaashan jira da-da haddaan sheegayaa layla yaabin wuxuun baan tirinayaa sagaashan jir isago ah ayaa waxaa leeyay sagaashan jir sagaal iyo toban jir buu ku qabtaa lagu leeyahay sagaashan jir ayaa wuxuu guursaday sideed iyo toban jir waxaada toddobaatan jir baa wuxuu guursaday sagaal iyo toban jir baad maqlaysaa ariib wey yani walaalka xeerkaa waa heer qofka markuu gaaraa da-daana waan ognahay shahwadu inay hoos usu dhigays maxaa keenay waxaa lagu sheegay haddaa idiin sheegaa viyagarahan dhegaysta salaatuleylka viyagara lagu sheegay awood baa laga helaa sujuudda tirada badan kaniini baa lagu sheegay xoog badan malabkan ay isku daalinaysa xabasoodada yaray sujuudda tirada badan haa waxaa lagu helaa ee noocanna wardiga tirada badan waxaasa lagu helaa walyaalika arag wuxuuna dhihi jiray sheekha jazaahullahu khayran leylka marka la gaaro soo istaagaa ilmo tiro badanna uu leeyahay mid buu guursadaa mid kale uu guursadaa dadka maanta jooga labaatan jirkan wuxuu ku leeyay sheekh haddii malab lagu daro xawaaji xawaajahana lagu daro kan qofka waxaa maqlay xoogaa uu shidmayaa war weligaa ma shidmaysa naartaa kugu horeys meela ku shidata weligaa ma shidmaysa wuxuu ku leeyay kan haddii lagu daro walyaalika laba shay haddaan ka adkaanno waxaan u malaynaa dadka dhan wada viyagaree noqonaya awoodda waa imanaysaa labada shay waa maxay haddii xubnahan la ilaaliyo xubnaha nebiga sal alay slam markuuna leeyahay ishu way zinaysataa waa nadarka gacantu way zinaysataa waa taataabashada dhaguhu waa maqalka haa luguhu markaa way sii socdaan xubinta taranka u rumaysa marka leeyay bal xadiidkan dhegayso xadiidkan si fiican u dhegayso xadiidkan whatsapp walba ee noo soo dhaca instagram ha noqdo facebook ha noqdo tv-ga markaan fulno waddada markaan marayno shay walbaba waxaa jira percentage ay indhuhu la tagaan tan baa indhaha ku dhacaysa waa ka jeesanaysa xaggaa ku dhacaysa mobiilka isku mashquul baad maqlaysaa wasab waxaa kuu soo baxaya naagtu intay ka qaabanto idaacaddu waxay sheegtay akhbaar aada muhiim u ah ayaa maanta la sheegay waad ku khasbantaa marka islaanta indhaha la raacdid instagramka mid kale kusoo dhacaysa indhuhu marka maantana waxay qaateen shahwadii 120 bay la tageen waa soconaysaa marka haddana waxaad maqlaysaa hees baa kusoo dhacday ama gabar iyo wiil baa iswacaya abowe abba isay isu leeyihiin noocan maa dhegtu waxay la tagtay 20 bay la tagtay noocan maa ninkaan ilaahay ka baqanayn tan buu gacanta gelinayaa tan buu gacanta saaraya marka la hadlay wuxuu leeyay annaga carabta oo kale ma nihi waxyaabaha buufiska qaba ee jidka isku fuufa annaga waxaana soomaali baana la dhahaa tan waa ina adeertay tan buu taabanaya suuqa markuu la hadlay guriga markuu yimaada ninka 20 dhegihii baa la tegey 20 waxaa la tegey indhihii baa la tegey 20 gacantii waa la tagtay muxuu la soo shirtagay wuxuu la soo shirtay qoray xuno 40 ay ku jirto qoraygaa marka meesha markuu yimaado wuxuu ku qasban yahay inuu xabasooda ku kabo oo wax kale ku kabo oo malaladooda ku kabo wixiina inuu kabo islaamtu marka nin kabkaban maxay ku falaysaa islaamtu waxay u baahan tahay nin isagu marka dhammaystiro alla kabin bay u baahan tahay halkaa wey laakiin marka intaa la ilaaliyo arag marka intaa la ilaaliyo qofkii isagoo buuxo imanaya dadka maanta dacfuljinsiga ugu badan waxaa lagu tilmaamaa dadka yurubiyaanka maxaa yeelay maanta dhan kathrat almisaas tuziilesh alixsaas dareenkii baa tegay laakiin marka intaa la ilaaliyo cajaa'ibteeda leeda qur-aankana arag qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihim aayadda cajaa'ibteeda ilaahay ma dhihin qul lilmuslimiin waqul lilmuslimaati ilaahay ma dhihin lilmu'miniin islaamku waa initial stageka markuu filaamku soo geliyo laakiin aliimaan inuu qofka gaara heer lowers his gaze indhaha uu kontroolo wax sahlan maaha nin baa waxaa la arkay 120 jira oo indhihiisu maasha allah cajaa'ib yihiin oo irbadda gelinaya oo markuu saa kuu qabto gacanta abay ku jabtaa isleedahay hadduu saa kuu qabto markaasa waxaa le waniyo in kowkoolanimadan iyo xooggan maxaa ku geliyay wuxuu yidhi haadihi jawaarix xafidnaaha fi sigari faxafidaha allahu fi lkibari waa xubno yaraantii baanu ilaaliya ilaahay nuuna ilaaliyay markaan weynaanay laakiin dadkeenan maanta uma malaynaya inaan la gaari doono heerka inaan la gaari doonno iyadu markuu adkaanaysaa